بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بما مهدد سبحانه وتعالى هل كسكو كان كيناي حفلتا آتك أقرح ضبطا آتك أبلا إنو سورتا قليي لأنت مين قبصو مين صفر كديرانا لقصو نبت قليي مركا كوباد يمر لباد با إلهي بما مهدد سبحانه وتعالى مركا حكتا رمات واند السلام يا صلاة شرقانتك السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته een waxaan ugu soconay runtii wax leeyeen in hadal dheereeyna waxa moodan in hadal leeyeen gaabiyeen waxba kama tigin een intii go'reysay asxaabtii go'reysay baa wixii badhamaysay barnaamijka wixii ku soconay noocad ah ay waxyaabo ka sheekeynayay een saddexda wiil aad aragtaan ee hortiina fadhiya uu ka soo maaxday fikirkaas iyagoo markii horena ahaa hal abuuradii ugu horeeyay ee sanaag iyagoo intaan leegna wax qora een Fadma Hande, marka hore waxaan haysanay Mustafaan ka maqli jirnay Cabdi Xakiim baa yaabe qolada markay tiray waxaan qorayaa ma sanaag waxba tirwan een yiraahdeen sanaag waxaan ku soo bandhigayna wixii maalka ama een dream banu leeno wuxuu baa inaga la marka hore aragna qofna xin oranayna talo maxay nahay lagu dayin weyn shucuurteena way kaxdan kuwa markaan aragnay qof walba wuxuu isla malaa books ku day een Fadma Hande isma dhaw wallahi xibad qortay ismana liibaha qoraalka ku biirtay laakiin dhawaan baan isku dayeen book inaan qoro dhameen maasha Allah wuu soo heer galay wuu soo baxay laakiin inta markaan arkay Cabdiraxmaan iyo Cilmi iyo Muxtar horta aniga si gooni ah macallin igu yihiino wax kasta qabanay ama qoraal kasta isla yaqo la tashigeeyga koobad wayaga taana ku bishaareysta en marka xigta horta dhamaan aad baan idinku mahadcelinayaa geesiyaasha reer Burco ahliyeeyada reer Burco boqortooyada reer Burco dhamaan siin sidana loo soo dhaweeyay een sidaynoo maamuseen aad baan ugu mahadcelinaynaa waatiye Cabdishakuur hadalkeedii dhameeyo daabaalkiina ma gudi karno runtii wax kasta aanu sameyno ceergaba waa noogu timaadeen laakiin ki aanu idin galay kaad noo gashay maanta baa wixii xumad saqaaneen een Cabdirsaaq baa hadalkii Burco dhameeyo wixii dajeel baan arkay laakiin jeelka tolo maxaa dabayaan silsiladina arki jirnaa bare jeelkaana noo waxan ku daray waa silsilada caagaga waka een marka warana Mustafa Mustafa magala ceega marka noogu yimi wixii ceergabo saddex waxba waan ku arkay laba waxba waan ku arkay waa dhar jaban iyo dhul jaban iyo dhaxan badan dhaxanti badnaadna qeyl buu ka sameystay way hor fadhay caawe markuu ka weeneen yidhi xafladdii takordid baa maasha Allah dhammaatiin aad baan idinku mahadcelinayaa kaftanka iyo farxadda iyo bashbashka soo dhaweyntaba cidda laga helaa wareer tugdheer cidda soo dhaweynta waxana wareer tugdheer maanta anagu masaafada intaa leeg waxaanu ahayn dad huba in seeneen tugdheer cidi kaga horeyso ayna xalina waxaan la kulanay walaalkii maxaa Saalax Maare samaantu yiri laba seefooda seef laba af labana reer buure mana waanahay laakiin asalkayga iyo ciideeda waxay ahayd reer sanaag runtiyana waa barasho koobaad iyo barasho labaadba halkaana waxaan ka xaqiiqsanay in reer buure mana cid noo joogto kacal ismuux dhadhi hore loo yiri masaafada intaa leeg bay noo jirta haddana waxaan ahay dad han iyo himile iyo higsile waxaan ahay dad ujeedale waxaan ahay dad hal meel kaliya eegaya aad baad u mahadsantiin dhawaan walaha hadalku waa la dhameeyay isma balahayn hadal oo faadmo hadalku ku jirta haddana demarkii leeg waxa xalayni nool oo deen qof weyno la qabtay inuu isfurtaa way fiicanta aad baan idinku mahadcelinayaa allahna hayd ka jasaasiyo kaliya tawad maatanta wax baan ma tari karto laakiin insha allah ilaahay hayd maamuso inta aan noo gashanayn ka badana ilaahay haydin ku sharfo aad baan mahadsantiin